kula berdamay la yidhaah oo tuulo yara baanuurta ku caqlayeystay anigu oo hooyaday iyo laba anigi saddex caruur ay xamar ka soo caana doontay meel loo caana doontay ahaydo maadaama markii hore dhulalkan iyo xagaga iyo harar iyo harar baan ku dhashay halkaasay markaa halkaa iyo xamar xamili kari weydo waxay tiri xaggaa waxaan iska tegayaa buloberti marka buloberdaanu joognay meeshaasaan ku yaran wax fahmay oo ku caqlaystay meesha marka waxaa aada u yaalla gaari dameer baabuurka kale maba yaallaba dhif iyo naader mana naqaanaba laakiin waxaan aragnaa waa gaari dameer kan oo biyaha noo shuba haddii wax lagu ahaa arkaa ani ninkan maamili baan isku guri deganayno gaari dameerkaasaa marka biyaha noo dhahmi jiray marka subax baa waan garanayaa yaan duco bilaabay waa iska ducaysan jiray intaan yaraaba ilaahayow gaari dameerisi ilaahayow gaari dameerisi mutadarican marka hooyadii ba waxay igu tiri allah naxariistay waxay igu tiri hooyo haddaad gaari aada ilaahay weydiisanayso gaariga weyn ee magaalada laga helo ee afarta shaagle kaa ilaahay weydiiso gaari dameerka iska daa annagu waan ka diiday waxaa yidhi maya kan gaari dameer unbaan rabaa war gaari dameer ilaahay waxbaha ka baryana gaari wanaagsan ilaahay weydiiso waa isku afgaran weyne aniguna gaari dameerkii waan ku adkaystay ilaah u gaari dameerisi ila gaari dameerka wax weynya dabadeed magaaladii baan nimid waxoogay baan iska yar weynaaday oo muddaa socday gaari dameerkiiba waa la waayay gaariyo waaweyn baan arkay oo gaariyo kala duwan oo markaas xoogay soo weynaaday dee arkay gaari dameer inuusan waxba ahayn ayaa waxaa ihi ilaahayow ducadihii hore waan ka noqday gaari dameer ma rabo ilaah gaari fiicanaysi ilaahay waa iga aqbalay oo gaari wanaagsan buu isi gaari wanaagsan buu isi intii ka dambeysana gaariyo baaba soo marmaray dhowr gaari waa soo mareen soo ma garan alxamdulilah hadda gaari wanaagsan baan wataa gow maxaan ka wadaa laakiin sheekada ma fahas maydaan fahmin maydaan fahmin waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa adduunyada markaad joogto waxaad isleedahay marmarka qaarkii falow jannada haddaad tagto gaariyadan qurquruxda badan maxaad tidhaahdeen v x r ima dhahdeen maxaad tahdeen v 8 baa dhahdeen maya v 8 iyo mercedes iyo alaabtaas aada telefishonka ku aragtaan talow jannada meen ka helaya baad isleedahay soo ma haddaad su-aashaa weydiiso ha lianna ilaahay wuxuu yihi lahum fiiha maa yashaa-uun lahum fiiha maa yashaa-uun adduunkaad guri qurux badan baad adduunka ku aragta waxaa tihi talow kanoo kale jannada imaan ka helaya ha waa helaysaa lahum fiiha maa yashaa-uun laakiin arrintaadu markaad jannada gasho waxay isu bedeli doontaa gaari dameerkii markaad aragto jannada iyo waxa yaalla iyanaa looba baahnayn ba gaariyadan batroolka iyo wasaqda ku shaqaynaya ee sariirtaadu ay kula duulayso ilbiriqsi malaayiin almasaafaad ku geynayso baad odhan doontaa ilaahayow gaarigii aan ku weydiistay adduunka intaan joogay inaan jannada ku helo ilaah waa ka noqday tawfiiqda allahna waafajiyay